ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inayn gaarno waxaase ogtihiin weli dawladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn dawladnimo haddaan rabno inaan dhisno waa inaan hay-adaha dawladda dhisnaa hay-adaha dawladda haddaan dhisaynana hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dawladda oo ah ciidamada waxaan rajaynayaa dhaqanka dawladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh ee qorshaha leh ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro oo dawladba dawladda ka dambaysa ay halkaa ka sii wadi doonta haddii ilaahay idinma ka dhigo si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta inuu hore u socdo mooyaane waan rajaynaynaa ilaahay idankiis soomaaliya oo mid ah midaysan qorshe midaa leh ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inayn gaarno waxaase ogtihiin weli dawladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran isku dubaridda ciidankeeda waxaad ogtihiin culaysyada badan ee jira inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummaddooda u difaacaan taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon saddex sano iyo dhowr bilood toddoba bilooda hadda aan xilka hayno weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in loo maciinbido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila weli ma dhicin sidai hore u dhici jirtay ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda ilaahayna ka rajayn mayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda waxaa marmar dhacda in beelaha qaar iyagoo wax qoonsanaya ama laba beelood ishaya inay ciidamo urursadaan waxaan halka u cadaynaynaa bulshada reer Puntland cid kastoo wax tabanaysa cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa dawladda ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan runtii ma dhicin marar kooban ayaa qabaa'il iska horimaadkiisa dhacay inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dawladda laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeyay inaysan dhici doonin lagu waayo arqaato loo daayo dawladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhex gala heerarkeeda kala duwan ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inayn gaarno waxaase ogtihiin weli dawladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn dawladnimo haddaan rabno inaan dhisno waa inaan hay-adaha dawladda dhisnaa hay-adaha dawladda haddaan dhisaynana hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dawladda oo ah ciidamada waxaan rajaynayaa dhaqanka dawladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh ee qorshaha leh ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro oo dawladba dawladda ka dambaysa ay halkaa ka sii wadi doonta haddii ilaahay idinma ka dhigo si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta inuu hore u socdo mooyaane waan rajaynaynaa ilaahay idankiis soomaaliya oo mid ah midaysan qorshe midaa leh ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inayn gaarno waxaase ogtihiin weli dawladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran isku dubaridda ciidankeeda waxaad ogtihiin culaysyada badan ee jira inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummaddooda u difaacaan taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon saddex sano iyo dhowr bilood toddoba bilooda hadda aan xilka hayno weli ma dhicin
هول عيدن ليه هاي إن لود معين بدو أما الله دل بدو عيدن من الأشياء قبيلة قولي ما دعيت سيد هرو دعيت عيدا ماذا بنت الله وحي هذا كف ليه إن شغل هذا إلى هنا كرجين من وح شغل هذا كبحسن أو إذكر الله بعض إلا هلو وعربنا ضدك أنتي سكلة إن أي كسة حدان واجباتك إيوها يا عيدا ماذا وحامر مرد عدا إن بيالها قار إيوه حقون صنايا أما الله أبدا روضا إسهاي إني عيدا ما أرشدان وحنا لك وعد دينينا بلشد الرهير بنت الله عيد كستو واح تبانيسا عيد كستو حد قدب بيالك لك تبانيسا أما دقانك لك تبانيسا دولدا كفلا إني أرنتاس وحكا قبطو إيوه أمريسا نظامك شرعيقا ومباهنان دونان إني إيوه أي danahooda da, iyo dacwadahooda iyagu way qabsadaan runtii ma dhicin marar kooban ayaa qabaail isku horimaadkiisa dhacay inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dowladda laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin lagu waayo arqaato loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhexgala heerarkeeda kala duwan ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inayn gaarno waxaase ogtihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn dowladnimo haddaan rabno inaan dhisno waa inaan hay-adaha dowladda dhisnaa hay-adaha dowladda haddaan dhisaynana hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dowladda oo ah ciidamada waxaan rajaynayaa dhaqanka dowladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh ee qorshaha leh ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro oo dowladba dowladda ka dambaysa ay halkaa ka sii wadi doonta haddii ilaahay idma ka dhigo si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta inuu hore u socdo mooyaane waan rajaynaynaa ilaahay idankiis soomaaliya oo mid ah midaysan qorshe midaa leh ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inayn gaarno waxaase ogtihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran isku dubaridda ciidankeeda waxaad ogtihiin culaysyada badan ee jira inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummadooda u difaacaan taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon saddex sano iyo dhowr bilood toddoba bilooda hadda aan xilka hayno weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in lood maciin bido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila weli ma dhicin sidii hore u dhici jirtay ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda ilaahayna ka rajaynmayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda waxaa marmar dhacda in beelaha qaar iyagu wax qoonsanaya ama laba beelooda ishaya inay ciidamo urursadaan waxaan halka u cadaynaynaa bulshada reer Puntland cid kastoo wax tabanaysa cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa dowladda ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan runtii ma dhicin marar kooban ayaa qabaail isku horimaadkiisa dhacay inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dowladda laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin lagu waayo arqaato loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhexgala heerarkeeda kala duwan